Somaliland runtii waxa weeye been shalay dorhaad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tagay oo la muusow ciidanka fasax war ciidanka oo mariyaa jeexjeexay inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun marka aan xogaa kaftana ka horraysiiyo beri baan hordheer baan soo galay marka waxaa iga horreeyey nin wadaad ah halkana boorka baalkii la odhan jiray maxaa la odhan jiray boorka doofaar hilibkii baa yaallo hal mindi baa lagu wada goynayaa marka waxaan is idhi mindidaas hadduu odaygaas iska leexiyana maxay tahay waa xaaraan haa haddii lagu jarana waa male dhib male odaygii maxay tahay wuxuu yidhi waa naloogu wada jaray marka waxaan wuxuu yahay inaan kaftankeedu cabdirasaaq baan eeganayo wuxuu bal odayga ugu yeedho ma guddoomiye ma hogaamiye ma madaxweyne cabdirasaaq dabagal hogaamiye ugu yeedho odayaal kalena madaxweyne bay yidhaaheen labadaba anigu waan ugu yeedhaya labadaba waan ugu yeedhaya awal cabdirasaaq baan daba joogay laakiin labadaba waan ugu yidhaha horaan waxaan u idhi aanu niri reer puntland haddaan nahay wax allaale wixii reer SSC wax allaale waxay go'aansadaan baanu ku taageeraynaa marka saanteeda waxaan ugu horeysanayaa madaxweynaha isimada jamaahiirta lagama tegi karo iyagaa wax bilaabay saxaafadda ciidamada reer gagoori in allaale inta SSC oo dhan baan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baan u faraxsanahay hadal badan anigu hadda isuma taagin waxaan isu taagay hambalyo inaan idiin hambalyeeyo waxaan kaloo hadda igu dhalatay inaan idinku mahad celiyo sida aad ii soo dhoweyseen runtii madaxweynaha iyo jaamaca garaad ismaaciil baa waxay hayeen si aan lay jirin labada gacmood waxay ugu dambaysay xaramka maraan tegey baa saas oo kale ay ahayd marka aad iyo aad baanu idinku mahad celinayaa aad baan ugu faraxsanahay qiimaha iyo maan lahayn anigu isumana haysan mana geeyo runtii laakiin tolkay reer SSC aad iyo aad wax weyn bayn maanta maxay tahay arrinkaa isagaa ii kordhinaya intaa haddaan ka gudbo mahadnaqa iyo hambalyadaa ka bacdi waxaan idiin sheegayaa guul weyn baa la gaadhay guushaa waxaa lagu gaadhay muwaafaqada marka hore ilaahay amarkiisa baa lagu gaadhay marka xiga waxaa lagu gaadho muwaafaqada reer SSC ama dhulbahante iyo fiqishini iyo wixii maxay tahay la halmaala marka labaadna waxaa lagu gaadhay tolkood oo runtii ay u yeedheen oo u baahdeen anigu raggii halkan khaatumo raggii sameeyey baan ka mid ahaa muddo ilaa muddaan la warwareegi jiray runtii dadaalka iyagu ma yarayn dhulbahante ma yarayn laakiin marna waxaa naga maqnaa aanan u yeedhan tolkan maanta maxay tahay suurtogeliyey guushaas baanaan u yeedhan oo aan caqligayguna siin waar u yeedha marka maanta haddii ilaahay idin garansiiyey oo ina garansiiyey muwaafaqadaas ayay ku timi guushaas waxaan marka rabaa guushaa in la hayo Somaliland runtii waxa weeye been shalay dorhaad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tagay oo la muusow ciidanka fasax war ciidanka oo mariyaa jeexjeexay inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun marka waxay u egtahay 32 sannadood sheegtaan inay beentaa ku wadeen hadda waxaan ku arkayo lay tusay ninkii suldaankii guud ay sheegayeen oo booshash iyo bambooyin kuwii laga tuuri jiray gacanta xidhan waa dagaalamayaa soo weerarayaa SSC waa beentii ay maxay ka wardeen marka waxaan leeyahay guul baad gaadheen runtii guushaas haya
سيدنا وهذا ملحونه شيء عيدا حبك الله قبطي وإن لو سوريت يا قعنتا مامور runtii way isnaqaanaa haddii qofba meel la cararo ma ay suurtagal ma noqonayso aniga iyo wafdigan aan hogaaminayaa runtii waxaanu idiin wadnaa hambalyaanu idiin wadnaa waxaanu idiin wadnaa ballanqaad inaan laalay intaad cagihii inaanu iskiin barbar taagno horena waa idiin barbar taagnayn haddana waa iskiin barbar taagaynaa diyaar baan waxaan wasiiraan wadaa wasiirka howlaha guud ودان مسمين إنه إنه كان أول نجاح عندي من لا نوع هيد بيش اللي ورثي تقرأ بينه أوكي وداني وده ما يسترينا هدي على على سمي يقول بيها ويسعى بيها يوجل ماشي لخربي بيها وإيجيا عافماتك وسيرك ونا هدي بقوله هاي أوينك ولا سعى وحنو ما أنت عنو سوسو كحيسني إن عنو الموت كالتاجي الدولة ديارنا وحن كسو جمينية رنتي فحدي شيء ملحوينها سعيد يعني الدولة بدلا مركب روح على كودا إماتي كينا ورشلوجي sida uu sheegay Puntland Turkey ma Puntland kama qayb galin dagaalka madaxweynaha sheegay waxaan maqlayaa hadda way soo xaamanayaan idinkaan noo baahan oo isku filaaday idinka Turkey hadii ay arrinka isaga ay waxaan ii sheegayaa Puntland eegan mayso dadkeedii daafacaysa arrinkaana waa isla qabnaan waxaan kaloo idin leeyahay anigu waxaa jira beri baan tegey buuqoodle oo ayaantii kalshaale marka erey baa ilahay iga yeeshay waxaa liyo waa kalaashoo kalshaale maanta anigu dhulkan waxay igu dambaysay waxaa mahad ciidanka iyo dadka ee suurtageliyey meeshii ay dheedhay igu dambaysay oo dalkayga ahayd وأن كل شيء يعني وضو ومهد إلهي ما أنت نقول بانتو بريور دينتو وكويا لي واحد مركز هو جميل هذا ما يجابوا قبل يسروا يا شيخ عبد الواحد شيخ حليكي عبد الناصر الله عسدتي هذا ولي يجابوا قبل يسروا بريور نكوين مركو كوياga iyo markuu soo qorjay muga maan masaajidkii iska leeyahay xajki aad aniga maanta hadii aan soo xajiyo laas carad xoriyada masaajidka galo ayaa hasan aad iyo aad baad ma santiin anagu waa sida aan sheegay waa idin la shaqeynaa waxa waxay qabanayna aad baad ma santiin yay guushaas sidii sheegay madaxweynuhu guushaas isku xidhnaasho ismaqal disibili aan ku hanteena intaasaan kaga baxayaa hadalka